متقانا ديغان کا اوغو سامين تاه يتيراد بادن غييغا سومالي دو اي ديكتو اي جيسك افريكا كو يال سو يال کا يو تاريخ دا اي اي بال دهبا كغا جيران وحان اي هورين وحان اي عيدنا اساسين کرين مغالو ينكا سومالي دا او اي اوغو ووينهين افر اي اي لبا كميدا ديغان وحا اي كينين حريات دا ماان تلغونا اللون ايوه اي لاي سوغو فان ايوه اي كجيرتا دولكا سومالي دا هداي جاي جبوتي سومالي ايو سومالي لان مرالا اي سيكتو اي اي جيرتا هسي يشي تلدو دا اي اي كوميال مران تير احان اي تايا احان وي اودي سيهين واربيحين تينن او كوكا نقون دون تاه واربيحينو اي نوكاقا ورمي دونو تاريخ دا دولكا سومالي دا اي ديگا مده اي اي نوكو داقا دين بيلاها إساق أيا وحا أي كوليهين غييغا سومالي دا تاريخ سو چيرينا أو سيوينوغا موغاتا وحانا أي ديگان لبدا مغالو اي اوغوا وين قودهان باه غييغا سومالي دا او كلاه برعو يهر جيسا هدي لغا هدلا يو انتي سومالي اي اسكو چيرتي اي سومالي لا نكمي دا هايد لبدا مغالو اي اوغوا وين دولكا سومالي دا ها اي مدقنا ين افر مغالو ايان اوغوا وينا سوماليا او اي كو كتاهي مغالا دا عاسما دا او اي مقدشو عاسما دا لباد ايا وحا اي هايد هرگيسي او اي منكا اه عاسما دا سومالي لان مغالا دا صدحاد ايو مغالا دا افراد نا وحا كلا اها كسمايو ايو سيدا او كلي برعو اه حرون تا قبل كتوغنير ديگان كان ايا وحا اي اس اس كو دا ايو ديگتان كو دا لهايين لبادن مغالو اي دولكا سومالي دا اوغوا وين مركا لغا ريبو مغالا دا مقدشو daqdaqaaqii xurriyadeed ee ka bilaabmay geyiga Soomaalida ayayna horseed u ahaayeen oo waxa ay ku dadaalayeen sidii loo heli lahaa dawladda madaxbanaan oo wax qaybsada iyaga oo doonayay shanta Soomaaliyeed Michael Maryama iyo Ahmed Keysi oo deegaankaasi ka soo jeeday gaar ahaan xiis oo ku taala gobolka Sanaag ayaa waxa ay ahaayeen horseedka xurriyada kuwaasi oo ka shaqeynayay sidii ay u heli lahayd Soomaaliya Somaliland iyo Djibouti waxana ay ahaayeen xilligaasi aqoonyahanka Soomaalida ee lagu daba faylayay iyadoo oo aanay xaaladu sida ay hadda tahay ahayn sida caadiga ahna guushu marka ay timaado cid waliba way ku faani kartaa hase yeeshee inta ay maqan tahay doonisteeda ayaa sumad iyo taariikh reebta talyaaniga iyo ingiriiska markii ay roobadooda u laalaabeen aqoonyahankii ka soo jeeday Soomaaliland ayaa waxa ay dooneen midnimada shanta Soomaaliyeed kuwaasi oo si shuruud la'aan ah ugu darsaday gobolkii kale ee talyaanigu uu gumaysan jiray kaasi oo xataa caasimadii madaxweynihii iyo isku qaatay jagooyinkii dawladda ugu muhiimsanaa sidaasi ayay kaga mid noqdeen wixii magacoodu isbedelay ee la oran jiray dawladnimadii Soomaaliyeed iyada oo noqotay dawladda ugu awoodda badan geeska Afrika awooddani ayaa xeel dheereyaal siyaasadeed iyo diblomaasiyiin waxa ay sheegayaan inay deegaankan ahayd maadaama oo intii burburka ka dambeysay aanay Soomaaliyadii kale awood yeelan waxa jira deegaanno lacdan iyo sida oo kale tartan ka dhaxayo kuwaasi oo aynu warbixina kale ku soo qaadan doono waxana loo aaneynayaa inay sababtay dhibti ka dhacday magaalada Hargeysa ee ay geysatay dawladdii la tirgahay iyo burburkii dawladdii Soomaaliyeed 1990kii dib u soo noqoshada xurriyadda jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay dib ugu soo halgameen soddonkii sanadood ee ugu dambeeyay Soomaaliland ayay dhisayeen inkasta oo ay deegaanka kalena kala mid ahaayeen dhismaha Soomaaliland hase yeeshee waxay ahaayeen deegaanka isteerinka iyo shukaanta u hayay dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada lagu naloonayay geeska Afrika ay goonida kaga noqotay 38 sanadood kadib se Soomaalidii kale may fahmin wali deegaankani awood iyo saameynta ay ku leeyihiin geyiga Soomaalida iyo sida oo kale xurriyadda halganka ay soo galiyeen warbixinahan oo noqon doona kuwa taxanaya inta laga gaarayo toddobaadka xurriyadda ee geyiga Soomaalida ayaa waxa aynu ku soo qaadan doonaa deegaamada ugu saameynta badan ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.